taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Yufle ayaa si ballaaran isugu soo baxay magaalada Yufle ee galbeedka degmada Ceer Gabo, waxaana taageerayaashaasi halkaas ku muujiyeen cududooda taageeray la barbar taagan yihiin musharaxa madaxweyne iyo ku xigeenkiisa xisbiga Waddani. Maanta waa ahayd maalintii afraad ee ololaha xisbiga Waddanina waxa bulshada deegaanka Yufle kala qaybgalay siyaasi Axmed Cabdi Xasan, mas-uuliyiinta kampaynka degmada Ceer Gabo, cuqaal iyo aqoonyahan tiro badan, waxaana ugu horeynba halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey xubno tiro badan oo ku hadlay afka mas-uuliyiinta cuqaashiga taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Yufle, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay ugu diyaar yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani. Waddani mihin Waddani waaha magaalada xisbiga degmada Yufle hadday tahay miyi hadday tahay magaalada waxay u socotaa ku jahaysan tahay geedi socodka isbedelka Waddani aan noolaato billahi tabaraka wa taala qabsatay burcadaasaan u imid inaan ummadayda ka badbaadiyo. Burcadaas waxay samaysay waxa ummada ka dhaxeeya hantidii inaga dhaxeysay way gadeen way iibiyeen dekadii aanu lahayn inaan wada lahayn way iibiyeen. Miyaa laynala tashaday airportkii? Miyaa laynala tashaday 7,000 ee aqal ee la iibiyeen? Miyaa laynala tashaday waddadii uu Axmed Maxamed Sinaan iyo waday soo lama joojin? Maxaa ku midoobaysaan? Maxaa danta ku jirtaa? Maxaa tihiin darayna kulmiyaynu madalayna soomaaha? Kulmiyaynu madalayna soomaaha? Waddani waynu ku madalayna soomaaha? Heshiista kaararkiina, heshiista kaararkiina qalabka labaad maalinta doorashada, maalinta doorashada 13-ka reer waxba inama taro, qabiil waxba inama taro, isku nooshaa saa tihiin haddii ceelo qodobood cabaysa. Maalintan waxay noo balan farteenu inay ku dhacdo xisbiga Waddani musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ee nuu codayno boogashii. Maanta waxaan ahay Waddani ilaa iyo doorkii hore codkayga waxaan siiyey Waddani iyo xisbiga layahda ummadda. Midna yaqaan midaynu la balanno, midaynu wax la gallo, mid wixii noo qabanaya, intaasaynu doonaynaa. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato. Idiin sheegayaa ereyda sidaa ugu soo baxdeen ee aydinu abaabulan tihiin codkana u siinaysaa waanoga waaraan ku kalsoonaa. Inii dabta waa kaa kii gobol salaag wax ka dhiginaana waa kaa qofkii codkiisa soo baxeen cududooda muujiyeen. Innaguna wax laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer dadweynaha reer Yufle inaynu sidaasi lagu muujino 13-ka Noofambarna aynu u codayno xisbiga. Isbeddel baynu baahannahay, isbeddelkana waxaynu farteenna iyo codkeenna ugu hiilinaynaa si dalku u badbaado. Xisbiga Waddani iyo musharaxeena Cabdiraxmaan Xaan Cabdiraxmaan soomaaha, soomaa iyo Waddani soo codayn mayno. Cabdiraxmaan Axmed Insar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.